hadda marka aad tihaahdo daaaddaydu way koradhay qof dumara baanahay guri joog baanahay waa cunaya waa cabbayaa waa seexanaya socon maayo shaqayn maayo exsay samayn maayo soomi maayo hadda walaashay adigaba caqligaaga waa dareemi kartaa waxyaabaha ka cabanaysaa inay qeyb ka noqonayso xaaladda aad ku jirto asalaamu caleykum waraxmatullaahi wa barakaatu walalaha sharafta badan raxmaanku raalliha idinka ahaado waxaynu u jawaabi doonaa haweenay inala soo xidhiidhay dabcan su-aalaha ayna soo weydiinayso dhowr jeer ayaa iyagana haween ayna soo weydiiyeen oo inuuga jawaabnay haddii aynu qoraalkeeda isu taagno haweenaydani wayna salaamaysaa waxay tidhi waxaan ahay haweenay ama gabahaaaddeedu ay gaadhayso afar iyo soddon sano ayaan ahay bay tidhi nolol fiican ku nool madax xanuun gubasho cadro badan ayaan isku arkaybay tirhi cunto fiicanna waan cunaa dhakhtar kasta oo aan u tago waxba iguma sheego talo ayaan idinka baahanahaybay tiri waxaana idiin rajaynayaa inadii soo jawaabi doontaan haweenaydaas ayaynu insha allah aynu u jawaabaynaa haddii ilaahay ka dhigo dabcan waynu u sheegnay inaynu muuqaal usoo samayn doonno aynu hawada u soo marin doonno iyada ayaana iidam iyo amar bay noo siisay inaynu taladeeda <laughs> mid markaa babliga aynu ka dhigna ama bulshada kalena ay dhegaystaan haddaynu ku soo dhawaanno walaashan haweenayda inay madaxu xanuuno iyo inay diiqad ku dhacdo iyo inay markaas ay gubato jirkeedu u gubto waa mid waxyaabo kala duwan ayaa keeni kara medical factories baa jira arrimo badan oo xaalado caafimaad oo kala duwan ayaa keeni kara isa laakiin talada qaabka aynuu siinayno waxaynuu adeegsanaynaa dhakhaatiirta ay martay baadhisada caafimaad ee lagu sameeyey ayaa dhammaantood waxaa yihiin kuwo bost negatif a oo u xanuuna ma qabto wax dhibaataa oo ilaa hadda la rigoorgarayay ma jirto iyaduna may sheegin dhakhaatiirtuna kumay sheegin sababtaas ayaa waxaynu doonaynaa markaa inaynu taladan kala bixinno haweenaydan daaaddeedu waa soddon iyo afar nolol fiican ku nool oo cunto wanaagsan isticmaalaysa haddaba waxaa jiraya haweenku xiliyada hormoonadoodu ay bataan ama dareenkoodu uu bato arrimahanay haweenaydani ka hadlayso wa isku arki karaa saddex shay ayaa waxa ay badiyaan ibna'aadanka in markaas dareenkaasi uu ku bato alraaxa wasixa walfiraaqa saddexdaa qofku haddii uu haysto hadduu raaxo ku jiro oo cunto fiican oo kala duwan uu qaadanayo oo uu isticmaalayo dareenkiisa iyo hoormoonadiisu way badanayaan dareenkaas iyo hoormoonadaa saayidka u bataana xiliyada qaar qofka imbact wax ladhad ama efect bay ku samaynayaan oo way saamaynayaan cadhay ku keeni karaan gubashay ku keeni karaan kuleylbay ku keeni karaan madaxanuunbay ku keeni karaan diiqad bay ku keeni karaan sidoo kale caafimaadka qofku haduu maashaalla yahay oo si fiican caafimaadkiisu dhammaystrrdah raada qofku haddii aanu cagihiisa iyo gamcihiisua ay laaban yihiin oo cunayo cabayo jiibsanayo wax kalena aanu samaynan taasna dareenaiabadiaadaahaweenaydan sababta aynu sidaa u leenahay waa calaamadahan <laughs> ama sayptomiskan ayaa waxa ay tilmaamayaan marka dhakhaatiirta faamiligu ay la talinayaan haweenka ama ragga aan iyagu guryaha lahayn hadday calaamadahan ay sheegtaan waxa lagula taliyaa inay guursadaan waa qodob meesha ku jira sababta arrintaa loo keenayaana waxa weeyaan haddii aanay guursan karayn inay tallaabooyinkan ay sameeyaan waa wax aad u muhiima oo qofka looga baahan yahay qofku inuu cuntada dhimo cuntooyinka badin kara dareenka haweenka <muchas> waxaa ka mid a xulbadda inay qaadato amaay isticmaasho kalluunka inay qaadato amaa isticmaasho cabbitaan badan oo macaanku ku badan yahay inay qaadato ama isticmaasho inay hurdadeeda iyo jiifkeedu ay badantay inay faytamiinaadka jidhkeeda ku dhacayaa waaad u badan yahay inay firaaqada hayso ayaad u badantay waxyaabahaasi waxay keenayaan waxyaabaha ka qayb qaadan kara haweenayda in dareen ahaan ay badato taana markaa waxaa qura ee aynu kula talin karnaa inay albaabadana iska xidho cuntooyinkii foll of borotiinka ahaa inay yaraysato ee kalluumyadu ay ka mid ahaayeen ee hilbaha noocyadooda kala duwan ay ka mid ahaayeen sida giigeela adhiga lo-da dhammaantood kuwa borotiinka laga helayo ay ka mid ahaayeen inay qudaartii iyaguna aadka u macdanta badnayd sida ina fagaadha ay shiidatay cabitaan ka dhigato inay caana iyo lows ay isku shiidato ina waxyaabaha ay samayso ina aad isku nafaqayso dhammaantood kuwana way dhimaysaa haweenaydani ooway yaraynaysaa sababta aynuugula talinaynaa w waxay tii waxa aan qaato amaaan isticmaala cunto fiican ama teedkedunawaa wanaagsany qofk iu cunto fiican qaato waa kula talinaa laakiin xaaladda ay ku jirto ayaa waxaynuu adeegsanaynaa inay dhinto maadaama arrintani ay markaa ku soo noqnoqota haweenaydan dhinaca kale haddaynu eegno haweeneydan iyo xaaladeeda haddii markaa aanay cuntada dhimi karayn waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ay ku yarayn karto hormoonnada saayidka u badanaya waxa kowka inay markaa ay badesho life stailka oo exercise ay samayso nolosheeda inay ku darsato inay socoto oo ay dhidido oo cuntadii ay gubto oo jidhka ay ka saarto cuntadii ay isticmaalaysana jidhkeeda ay ka saarta ayaa loo baahan yahay haddii ay leedahay ma socon karayo guri joog baan ahay gurigaygaas ayaan ku dhex noolahay oo xataa exercayska ay egskus u keenayso ama cudurdaar ay u keenayso waddadan baa iyaduna u furan inay soonto oo soonkii ay markaa khamiista iyo isniinta oo xataa haddii ay ka badsan karto ay badiso taasina waa mid lagu xallin karo haweenayda shucuurteeda iyo dareenkeeda iyo waxyaabaha laga yaabo nimcooyinka qofkuuu ku jiro inay sababaan sababtoo a jirhkeena faytaminaadka iyo borotiinisku haddii ay ku bataan xilliyada qaar qofka waxay ku keeni karaan calaamadahay haweeneedan sheegayso se madaxu inu xanuuno qofku inuu diiqadoodo inay gubasha uu sameeyo in jidhkiisu diirimaad badan uu dareemo in murugo laga arka xilliyada qaar inaanu dulqaadku ku yaraado arrimahaas haweenaydan <es> ugu dambayn waxaynu kula talinaynaa haddii ay awoodi karto ama markaas inay guursato ama barnaamijkaasio arrintaas ay diyaar u tahay inay markaas ay xaaladan ay u diyaargaroogdo haddii markaa arintaasi ay u suurageli karto intaas ayaynu walaashaa kula dalinaynaa iyo haweenka kale ee iyaguna ay dhibaatada noocan oo kala xiliyada qaar isku arka laakiin xaalad caafimaad marka koowaad iska soo hubiyey ee dhakhtar tegay ee la soo baaday ee la ogaaday inaanay waxba qabin haddana xanuunkii madaxanuunkii iyo diiqaddii iyo markaa gubashadii iyo cadradii weli ay jirto waa marka dhakhaatiirta psychologiga iyo dhakhaatiirta faamiligu ay ku recomendad gareeyaan haweenaydaasi inay cuntooyinka ay yaraysato life staylka nolosha <muchos> inay wax ka baddasho ama inay guursato nolosheeda ay gebiahaanba ay baddasho intaas <muchos> ayaynu ku soo ururaynaa wasalaamu calaykum